السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحاب تشرفت له كسو دوادة كنال كنا وإن قوسو قد بيو برشاد اللغة الإنجليزية آدي آدي فرحتي قد تهي إن مرقل عند كسو ها مغضو أني وإذن هاي عشر قيمة بدن ما أنت عشر كأنه حكو سابسيني هاي سيدا دركتان عيوانك وحلي راح ذا فابس فابس من الحكم دي هاي قيابي عن قياب عن كسو حدي 8 parts of speech قيبوين كحضل كأيو كمدي هاي وانا قيب آدي آد مهم واح إن مارتي أردي مرقو لغة إنجليزي أو برنيو إن أصفي عن ومارتي تحكيلين قارة أوسيو إن مارتي قردا ديو ينتربن الأيا جفتو أردي أي سميان مركا أي استعماليان فابي دي استعماليان أيو أدك سنيان إن أي جملة أي سميان حدو ما تمشان وحن نوو عدن دون إن شاء الله لبا سيابوت وفابسكو وقيب سمو ومهمسن لبعض السياب إن شاء الله تسألوا إن ترب بدن عن مارت عشر كان كسب بحي سي عشر كان أود فهنو تسألوا إن كاسترا بدن إن شاء الله حلو صعدة and then I hope we will understand better. أوكي هذه تاني مركز الكود أن نصب وقنا نسوي لا من القناة كنا سبسكرايب ترى هذا قم بالل القناة فرتو سيات أن نقطة دعوة كود أي فيديو نسوي كارن فيديو لايك ريس وأصحاب ترى بدن ومارت فيديو أقرحه وأصحاب ترى بدن يقارن okay let's go. أوكي عشر كواكنا عمرك هذا أصو جودة قلني وحي أت كفه موسد عشر كفه موسد إن شاء الله حاجة كومنت تيجا آيات يقوله وده يكرتا عشر كفوق الله سودا كلا قوتا assignment يوتا أما تجابة يوتا ماشي هو حساسه كدي إن شاء الله تجابة سلاجة شقيه حاجة لينك ين أو وصف كفيديو هو تسيان جندونا حاجة سيا إن شاء الله يوصل جودة ممتاز أوكي verbs are words that show action or state into bracket situation in a sentence. Verbs ku sida oo waa erayo muujiyaan ficil ay muujiyaan dhacay waxay kala ka waramaan xaalad ay ka waramaan. Verbs waxa jiraan aan ka waramin wax ficil ah laakiin xaalad ay ka waramaan marka qofku uu sameeyo jumlo ama uu jumlo u adeegsanayo. Okay, aan isla aragno insha Allah tusaalahan isla aragno si aan wax u faano. The children are playing in the park. The children are playing in the park. Arurtu waxay ku ciyaarayaan goobta wax lagu xanaaneeyo oo xayawaanada lagu xanaaneeyo ay ku ciyaarayaan. Marka ficilka meeshaan hadda heesano waa ficil continuous ah oo mud wax yar ka hor bilaawday walina socdo. Maxaan ku garanaynaa inuu continuous yahay wuxuu wataa ing ayuu wataa. Soo laakiin ficilkan originalkiisa wuxuu ahaa play. Playna waa ficilada oo la yiraahdo action verb ayaa la yiraahdaa. Sababta loo yiraahdo action verbna maxay tahay? Waxaa loo yiraahdaa action verb waa ficil marka uu dhacayo qofku uu arki karo in uu ficil yani inuu yani yahay ficil muuqda waa. Okay, marka waxaan leenahay marka action verbska waa verbya qaataan ing. Waxay qaataan ing, waxay noqdaan continuous tense ayay noqdaan. waa yani waxfabi waxa waa muujiyaan in maaragtay ficil uu bilowday waqti yar ka hor welina uu sii socda. Okay, qaybta kale oo maaragtay oo verbku uu maaragtay aan isla arki doonnana waxa la yirahdaa state verb. Tusaalahaan isla aragno I have a large family. I have a large family. Jumladani marka aad fiiriso qofkani wuxuu leeyahay anigu familkaygu waa uu ballaaran yahay. So half tani waa ficilka aan haysano oo jumladani ku jiro. Laakiin half tan ma tusinayso wax action dhan ah, ma tusinayso uu qofkani uu ka waramayo, balse waa verb noo muujinaya xaalad ayuu noo muujinayaa. Xaaladu noo muujinayana waxay tahay lahaansho, waa ownership, yani qofkani in uu leeyahay famil ballaaran ayuu noo muujinayaa. Haddaba marka saad aragtaan labada qaybood ugu muhiimsan verbs-ka u kala baxo waxaa la kala yiraahdaa action verb iyo state verb. Action verb wuxuu qaataa ing, state verbna haddii uu yahay verb ka waramay xaalad ing ma qaato. Inshaallah hoos ayaan waxaan ku arki doonaa verbiyo oo gooni ah oo maaragtay labadaba noqdaan action verbna noqdaan state verbna noqdaan. Inshaallah la soo ducaan. Okay, marka hadda waxaan soo qaadanaynaa action verbs, waxaan ka soo qaadanaynaa tusaalooyin iyo sidii maarte loo isticmaalo. Okay, action verbs or dynamic or
Action verbs are dynamic verbs, are verbs that describe action. You can use them in the simple or continuous form. So action verb حكرو اللي رها dynamic verb ساي اللي رها وفابي يعني تسنيان فعل دعاية أو مغضو. So وحي مركا اي فعل هذا سنة اي describe غريان اما اي مجيان فعل دعاية اي مجيان. So we can use them, action verbs we can use them how استعمال كرنا in the simple, in simple or continuous form. So we can use them in simple form or we can use them also in continuous form. Simple form حالي رها يعني فعل و يعني او دعاء او عاده قفكو او سميه او مر والبو سميه حالي رده simple form حالي رده continuous form حالي رده فعل يعني دعا ايو مركاسي مدير كوهر نبلاوي ولين انا دمانين continuous form مركا وبدنا كوالي رده ing ing forms كوالي رده واحد. So let's see more examples of this now. مركا وحن سواء قادنا ماشان فعل كامل action بابا يعني سواء قادنا اولي رده walk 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 was sought. سعود كغف مرق وسمعنا هنا وأكشن فاب واي وأرك كرتغف إن أصعد. So let's see an example for that. أنا هو استعمالي simple form يا أنا هو استعمال ing form. So every day I walk home from class. Every day I walk home from class. غف كان يقولي هاي معلن الله كانوا مرك أن فصل ككيم هذا حافظ وأصل ويا معلن الله كانوا مرك أن فصل ككيم هذا حافظة وأصول لغيا. So قف كان وحعادة وه إنه أصول لغيا مركو فصل ككيم هذا وحكى له جديدة مصرعة. Okay let's see now مركا أو استعمال لي أي إنجي هنا أو استعمال لي I am walking to the store right now. I am walking to the store right now. قف كان مركو حلي هاي وحن أصول ذا store كايا أصول ذا حد ذا. So أي إنجي ده مركو حنا بتصنع سقف كاني إن وصعدك باللاوي مركا ورمي وليه وحان وصعدا ولين وصنقارين ستورك وصنقارين. So مركا that's why we say it is a continuous form. Okay so it's so perfect. So تصالح كلا أصلا رقم فعل كلا أو action verb. I read mostly historical books. I read mostly historical books. أنيقو بدنا وحان أخريا بوقت الشيكوين كورمان أما تاريخها كورمان بوقت تاريخها كورمان. So read تاني وحن نسنس simple form يلا استعمال قف كان وح عادة ومر والبوصة معي. So how about now مرك أنا استعمالنا continuous form يعني فعل يعني وحير كهر بلاوي ولنا سيسول عن دمانين. I have been reading a novel that describes during colonial times. I have been reading a novel that describes during colonial times. Anigu waxaan akhriyaa waxaan akhristaa buugaagta ka warraman ama buugaagta yani muujiyaan ama soo martay soo urushan ka warraman waqtiyadii gumeysiga. So qofkaani wuxuu ahaa qof ay maartay bilaabay buugaagtaas inuu akhriyo muddo ka hor ayuu bilaabay welina buugaagtaas uu akhristaa oo weli muusan ka xiisa dhicin oo muusan dhammaynin. So that's why he's using ing form. So I have been reading. So he is still reading now. Okay. So let's see now another action verb. Help. Help. Help حالي ده verb وعاود. عاود ده هنك مركا قفك مرك فعل كاسو دعينا وفعل قوم غضاد أكيد ستقف مرك وقفك العاونية. So let's see now action verb كان مركا سجلنا تسألوين كسارقنا. My sister helps me with my homework. My sister helps me with my homework. قد ما حلتها ولا شيء وحقيقة عاوسة homework عشر كحافة اللي يصد اللي يصدره ومعلمين تأي يصدر أنا أقول عن قصة شقية. So عادة أي أطها إني مر والبيع عاوسة helps. That's why we are using in simple form. So helps. Okay, how about if we use it in continuous form now? My father is helping me learn how to drive. My father is helping me learn how to drive. أبهي وحو إيقا عاوينيا إن أمبر تقاف وح لوك حيا. So قف كان وحو إنو مجنيا مركا إن مارتي لأو حد دان وقتيا وحضيو إن لبرو قاف وح لوك ولنا وسنقلين قف إسقفلا
oo weli aabihii isku tirsan oo aabbana uu baro qaaf wax loo kaxay. So he's helping me, so still he's helping now. So this action has not been completed yet. That's why we are using ing form. Okay, ficil kale aan isla aragna markaas agna oo action verb ah waxaa la yidhahdaa watch. Watch waa fiirsasho, marka qofka wax fiirsanayana waa ficil muuqdo oo aad arki karto. So watchna isla aragna iyadoo aan isticmaalnay simple form iyo iyadoo aan isticmaalnay continuous form with ing. Okay, Bob watches 4 hours of TV every night. Bob watches 4 hours of TV every night. Ninka la yiraahdo Bob habeen alla keen 4 saacad ka mid ah ayuu wuxuu daawadaa TV ga ayuu daawadaa. So watches tan waxay inoo muujinaysaa ninka Bob la yiraahdo in ay caado u tahay 4 saacadood ka mid habeenkii inuu TV ga daawado. Okay, tusaale kale marka aan isla aragna iyada oo aan u isticmaalnay ing form, ficil yacni waxay ka hor bilowday welin aanan dhammaanin. Last night he got angry at me because I changed the channel while he was watching his favorite show. Last night he got angry at me because I changed the channel while he was watching his favorite show. Qofkan wuxuu leeyahay dabcan habeenka xalay la soo dhaafay wuu ii xanaaqay marka aan kanaalka aan ka bedelay, asagana uu ahaa qof daawanayo wax uu ka helo oo markaasi kanaalka ka socda uu daawanayay. So marka qofkani wax buu yani TV ga saartay uu daawanayay, welina maartay kamuusan boganin wixii uu daawanayay. That's why he's watching still, so he's watching, so that action still has not been completed. Okay, kuwaas marka waxaa la yidhaahdaa action verbs ay la yidhaahdaa tusaalahaas aan isla soo aragnay. So marka si aad u fahantid video stop garee, insha allah waan fahmi doontaa. Aan isla aragna marka qaybta xigto oo verbka ka mid ah uu verbs u kala qaybsamo, waxaa la yidhaahdaa stative verbs. Stative verbs marka waa verbyadani kuwana waa kuwa maaragtay aanan muujinin wax action ah oo muuqdo dhacayo, laakiin waa verbyo la isticmaalo oo jumlooyinka loo isticmaalo, balse waxay ka warramaan xaalad ayay ka warramaan. Okay, let's see. So stative verbs or state verbs describe a status or quality of something, not an action. Verbs of perception, opinion, the senses, emotion, possession, and state of being are often stative verbs. So stative verbs-ka or state verbs waxaa waaye isku mid waaye, waxay muujiyaan xaalad ayay yani ay muujiyaan. So not an action, wax ficil ah dhanna ma muujiyaan. So verbyadaas waxaa ka mid ah verbyada loo isticmaalo perception, yani aragti qof wuxuu wax kale u arko, opinion fikir, yani qof wuxuu yani fikirkiisa yani wuxuu ka aaminsan yahay qof kale, senses yani verbyada loo isticmaalo sida dareenka, senseska yani oo yani dareenka shanta lixda dareen camal. Okay, emotion iyo dareenka kale oo qarsoon oo guda sida love is a verb now, for example like that. Possession iyo lahaansho and state of being. Marka kulli gebi ahaanba waxay ka hadlaan yani waa verbyo maarata ka hadlaan xaalad ka hadlaan. So example aan isla aragno verbyo ka mid ah state verbs iyo qaafka loo isticmaalo saxda iyo qaladaadka ardayda sameeyaan oo na rabo in mar walba laga digtoonaado. Okay, verbka ugu horreeya oo ah stative verb oo ka warram xaalad waxaa la yidhahdaa know. So let's see an example. I have known my best friend since childhood. Anigu waxaan garanayay saaxiibkay ilaa yaraanteen ayaan garanayay. So meeshaani jumladani waa jumlo saxsan, ficilka ku jirana waa kanaa, laakiin wax action ah oo muuqdo dhacayo ma aragno, balse noonkani wuxuu marka nooga warramayaa inuu qofkani saaxiibkiisa ay isgaranayaan ilaa waqtigooda caruurta ahaayeen. So waa verb marka ka warramaya xaalad ayuu ka warramayaa. How about now, arday hadduu sidaan uu dhaho oo state verbkan oo know eh oo xaalad ka warrama, haddii uu ka dhiga ing uu ku dara ka waran, which is wrong,
I have been knowing my best friend since childhood. So قرض واحد. That's why we are saying state verbs cannot take ing form. It's cannot take ing form except in some rare cases. And we will see that rare. يعني ميلا جر جر قار وحكاهن بدنا state verbs ka مقاطن ing form. Okay. تسال كلا سلا رقمه أو كم ده state verbs بابي ده كمرة محال ده كمرة من have okay I have a bicycle I have a bicycle جملة أنا جملة ده مستر ما شاء الله فعل ككوجر أنا مشاني و have لكن ما هن فعل مقطع تصنيه and فعل دعيه وقت يصير تصنيه بل سي have و state verbs و بابي ده كمرة من حال ده وحين مشان إنه مجنسة لحاشا أي نوع مجنسة إنه قف كان هو بايسكل ولي هاي it means like I own a bicycle I have a bicycle it means like I own a bicycle أنا هو حان لي هاي بايسكل بسكليت هاي لي هاي okay how about قف هدو ING يقدره which is wrong I am having a bicycle that's wrong so you cannot add ING form to state verb okay another one وعلي ذا belongs لفظ كيف حد سال حاشية تسيسا so this book belongs to the teacher this book belongs to the teacher book يعني وحا اسكنه ما عليك هيا اسكنه so مركا فعل كمشان كجر و belongs ما هن فعل دعيو عن اركنه كو فعل كو رمي حالد كو رمي والا حانشا how about the ing at قدرتد which is غلط that's wrong So makan selarang lo. This book is belonging to the teacher. Bukan. Pas kala maling kala. Kau hakek dia sifat daya makasi. So makan that's let us avoid them. Okay. Fail kara. Oh kami dah. Fail lada. Oh marta halat kau ramal setiap subha. Need. Hawaii. Yani ubahash. Yani wah ubahan Hawaii. So fail marta kau ramai halat ayu kau ramai ya. ما عن فعل مقضى وأركن فعل مركز دعية. Okay, let's see an example. They need some help. أيك وحيو بعينهن عاوتان أيو بعين العاوي أيو بعين. So مرك فعل كان و need حالة أيو لكورمية وح فعل أهو مش كدعينا ما عرفنا. لقدت كأننا عاوتان أيو بعينهن أيو ما أرتي مش هسي إنه مقطوع. هدي أن قدرنا أيج كورم So a state verb, قلد واي. So like when you say they are needing some help, So حاكا ديغسا عاملات إنه أباهين هين لكن فعل داعي آياكا ديغسا. So مركن wrong واي إن شاء الله حلاق في تسلو. متك حيغو وحالي رضا depends وحا وح قصة ليسا. يعني وح ساس وح قصة ليسا إنو ساس وطلغضا ساس أي قصة ليسا يعني. So to start us like no, success depends on how much effort you make. Success depends on how much effort you make. Gushu waxa ay ku salaysan tahay inta qofku uu dadaalo. So the goal walba waxa ay ku salaysan tahay ama ay ku tirsan tahay inta qofku uu dadaalo. So depends tani marka meeshaani waxa inoo muujinaysaa xaalad ay inoo muujinaysaa يعني حداد أدشد يعني دلالك أي كحرنت هاي قوشة قاري دونتد مركا I N G نعيدنا لغو مدري كرو like حداد ترى هذي success is depending on how much effort you make so كما دي كتد continuous tense كما دي كتد و I N G كما دي كتد so let's see another verb or state verb love okay I love ice cream chocolate I love ice cream chocolate ماشي فعل كان نوجره واللعب لكن ماشي ما عرفنا فعل انه مقضو اكشن ما عرفنا يعني وحان جعل حي ice cream chocolate كسر مثلا ايان ايان جعل حي هدي اي ان جي اكو درتد ماشي انا عرق قرد واي I am loving ice cream chocolate so which is so bad let us avoid them okay NB fear gar state verbs do not take ing continuous form so kuy an kaso hadlamaan todon
عندي هنا استدلال سوقو في علاده كورمان حالاده كورمان وح اي ان جي مقتان وحصل اركي دونا ما لا يري ير وابي وحصل اركي دونا او لبدا نقدان وحي نقدان ستيت فاب وحي كلو نقدان اكشن فاب. اوكي ليتس سي verbs that can be both dynamic and static verbs. Vibeyada noqdaan dynamic kuwa noqdaan action muqdo waxay kaloona noqdaan static verbs yani hadba sidii loo adeegsado waxay kaloona noqdaan yani kuwa ka warraman xaalad ka warraman. So some verbs can function as both action verb and static verb. Vibeyada qaar waxay u shaqeeyaan action verb both labadaba u shaqeeyaan oo loo adeegsadaa action verb ahaan waxaa kale loo adeegsadaa xaalad ahaan loo adeegsadaa. So let's see now. I hope that will be also it will be good when we see an example for that. Okay, verb to be. We have verb to be. So verb to be waa verbyada oo yani kamid ah sida like is, are, was, were, being, yeah, being, all those we call them verb to be. So verb to be markii loo adeegsado stative verb xaalad ahaan loo adeegsado aan isla aragna markaa he is immature it means he is always immature. So marka aad tiraahdo he is immature asagu muusan qaangaarin, so waxaa ka hadlaysaa wax maartid oo hubtid ayaad ka hadlaysaa. Marka istaani waxaa u isticmaashay xaalad ahaan ayaa u isticmaashay wax action ah meeshaasi ma jiro, so asagu muusan qaangaarin. So waxaa inoo muujinaysaa marka qofkaani xaaladiisa da'diisa ayaad inooga warrameysaa inuu yahay qof aana qaangaarin. Ka waran hadda aad u isticmaasho verb to be action ahaan ah which is being. So being is verb to be ayuu ka mid yahay. He is being immature. So it is correct. So it means he is temporarily acting immature. So dabcan meeshan waxaa waaya qof yacni caruur iska dhigay laakiin caruur aanad ahayn. Marka aad rabtid inaad muujisid waxaad leedahay marka he is being immature, so why is he doing such. So markaasid he is being immature asagu muxuu yani caruur iskaga dhigaya. So meeshaani marka being waxay inoo muujinaysaa ficil marka dhacaya. Okay, have ayadana waxay ka mid tahay ficilada labadaba loo adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa stative verb ahaan ayaa loo adeegsadaa inay xaalad ka warramaan, waxaa kaloona loo adeegsadaa in ay action ay ka warramaan. Okay, let's see. Markii loo adeegsado xaalad ahaan markii have loo adeegsado waxay inoo muujisaa possession, lahaansha ay inoo muujisaa. Okay, I have a car. Anigu waxaan leeyahay gaari ayaan leeyahay. Or I own a car. Labada waa dhihi kartaa anigu waxaan leeyahay gaari. He has a dog. Asagu ay ayuu leeyahay. So marka have verb half tani marka wax ka mid ah have has iyo kulli waxaa la isku yiraahdaa verb to have. Okay, so markii xaalad ahaan aad u isticmaasho waa sida tan oo waxay tusinaysaa lahaansho. Ka waran marka aad u isticmaasho action ahaan aad u isticmaasho aan isla aragna tusaale marka iyadana action ahaan marka u isticmaashana it means now it can take ing form ayay qaadan kartaa. So it is in some special cases. I am having breakfast. It means eating breakfast. I am having breakfast. Anigu waxaan qaadanayaa quraac ayaan qaadanayaa. So meeshaasi waxaad muujinaysaa marka ficil dhacayo qofka inuu uu quraacanayo quraacdii uu bilaabay laakiin weli uusan dhammaynin. So marka meeshan macnaheedu waxay maartay ee tusinaysaa qofkaas inuu quraacanayo ee mana tusinaysa wax lahaansha ahaane. So in there we can use ing form. He is having fun. So it means experiencing fun. Yani qof yani damashad yani ku jiro. So he is having fun. Asagu yani uska damashadaya. So ficil waaye oo qofkaan inuu damashadkii uu bilaabay welina uusan damashadka uusan dhamaynin. So in those three cases we can have a look in it inshaallah. Okay, ficil kale oo maartay loo adeegsado xaalad ahaan stative verb iyo action verb waxaa ka mid ah see. Aragti see marka aad u adeegsato stative verb xaalad ahaan oo adeegsatid wuxuu inoo tilmaamaa perception with the eyes, yacni waxaad indhahaada aad ku arki karto or understanding ama wax aad fahmi kartid.
Okay, let's see an example. I see some birds. I see some birds. أنا وحان أركا شمبرا يان أركا. So it means now this is through perception. وحالة دواي إن أت شمبرا أركا. So إن ده هذا أنا كأركا. So مش هسي فعل كم جرو. See this وحوي استماشي. حالة هانا يا استماشي. وحنا تلامسا وحات أركا سايت تلامسا. I see what you mean. Yeah, I see what you mean. So it means you understood. Or you have understood what I mean. So marka I see what you mean, and when arkaya waxa aad ka wadid. So it means okay, I see what you mean. Yeah, I see what you mean. So it means that I have understood what you mean. So marka meshan aad wax ka warramaysa xaalada ay ku ramaysa oo taasna waxay tahay understanding in aad waxa aan sheegay aad fahantay. Okay, how about marka loo isticmaalo action verb ahaana, or that we can add ing form in special cases. So it means like meet. Marka action verb isticmaal samal waxa la macnaysan tahay in aad wax aad la kulanto ama have a relationship with, ama in aad xiriir wax la sameeyso. Okay, I will be seeing the doctor tomorrow. I will be seeing the doctor tomorrow. So you have used ing form, continuous form. Anigu waxaan arki doonaa dhakhtarka berita ayaan arki doonaa. So it means aragtidaani waxay ka macnaysan tahay in aad dhakhtarka aad la kulmi doonto, meet. Maahan in aad dhakhtarka aad intaad hofaysta arki maaha, yani waxay ka macnaysan tahay dhakhtarka inaad la kulmi doono. So in that now marka waxaa isticmaali kartaa ing form ay isticmaali kartaa. Okay, another example. They have been seeing each other for a month. They have been seeing each other for a month. Ayagu waxay ahaayeen kuwo is arko bil ku dhawaad. Bil ku dhawaad ayay is arki jireen. So it means now this one is experiencing, waxay ka hadlaysaa they had a relationship. So they have a relationship. Seeing tani marka wax aragti maahan, laakiin waxaa tahay inay xiriir ay lahaayeen. Okay. So meeshaas ayaan waxaa leenaa intaasi ayaan ugu baxaynaa marka baabiyada oo maaragtay loo adeegsado both stative verbs and both action verbs. So waxaan hubaa inaad ila aragteen oo aad casharka tusaalooyinka tirada badanna aan maaragtay si fiican u wada aragna. Haddii aad maaragtay aada fahmin, video istaaj insha allah ku soo nacad celi si aad u fahanto. Okay, marka meesha ugu dambeysa waxaan kugu soo diyaaray exercise. Exercise-kana waxaan ku ogaanaynaa inaad casharka fahanteen iyo in kale. Okay, let's see, let's go through now the exercise. Fill the gaps with the right verb, either stative or action verb. Waxaad buuxisaa meelahan banbanaan. Waxaad ku buuxisaa stative hadduu verbku yahay stative, uu yahay verb ka waramaya xaalad, ama hadduu yahay verb ka waramaya ficil dhacayo. Okay, the first question. I dash into bracket know the answer. So ficilkan bracketka ku jiro ayaa waxaa ka dhigaysaa ama stative ayaa ka dhigaysaa xaalad, ama waxaa ka dhigaysaa action ayaa ka dhigaysaa. Haddii uu xaalad noqdo ing waa ka dhaafaysaa, haddii uu noqdo ficilna ing ayaa ku daraysaa. Or you can use both, you can also make it in simple form. Simple form of your s ayaa ku daraysaa. Okay, the second one, the child dash look at the TV show. So look waa ficilkani. Haddii meeshaasi ay tahay jumladaasi ay tahay jumlo ku muujinayso inay u baahan tahay stative verb ka dhig. Okay, haddii kalena action verb ka dhig. This cake dash tastes delicious. The child look at the TV. Cunugu look waa arag waay at the TV. TV ayuu yani. Okay, this cake dash tastes delicious. So mar ayna saas u sii macnaa my father dash not stroke on. So labadan ayaa la rabaa inaad isticmaashid ficilkaani oo negative ah. Ficilkan oo negative inaad isticmaashid. My father dash not stroke on a car. So we'll use this verb to make either stative verb or to make either action verb, but to the negative side by using not. Okay, I dash wear a blue sweater today. Number six, Jane dash seem a little angry today. People dash do yoga in the park across the street right now. Jane dash think that English is easy. Lily dash love my brother now. My sister dash not stroke talk on the phone at the moment.
So meshan ficilkan waxaa la rabaa talk. The verb talk you have to use in the negative side by adding not. So you will make either a state verb or either action verb, but to the negative side by using not. So inshallah asharkani halkaas ayuu inoogu ekaan doonaa haduu alla idmo. Maanta iyo maalinta xigta waxaan leeyahay maalinta hadii wacnaato. Haddii casharka aad fahmin xagga commenting, inshaallah igula wadaagi kartaa. Aad ayay muhiim u tahay inaad commenting aad wax igula wadaagtiin, maxaa yeelay waxaan arki doonaa inaad casharka aad fahanteen iyo in kale. Khayr tira badan.